madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga Soomaaliland waxa uu tacsi u diray waxgaradka waayeelka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaaya oo halgamadii kala duwanaa ee dalka soo maray door muhiima ku lahaa qayb weynna ka qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii shacabiga Soomaaliland markii dambena noqday maayirkii caasimadda Hargeysa wuxuuna kaga tegay caasimadda Hargeysa taariikh iyo astaamo maguuraana muddadii uu xilka hayay taasoo lagu xusuusan doono. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuun Cawl Cilmi Cabdalla alle uga baryey inuu naxariistii Janna Firdowse ka waraabiyo waayeelka aqoonyahanka waxgaradka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samir iyo imaan saadiq ah eebba ka siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun.